مدحوين كحجينك الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا وحو ما تحرقك كري وضد اهل بولها اه اي مرتا برتك مقالة بورا ما قارحان وضد مرتا جامعة ديلو اي بورا ما انشنير عمر سبن برالي انشنيرك ايا وحو كمدها شخصيات كي وعن سنا مقالة بورا ما اسلام رهان تاسنا لغو حسوستو وحقب ديك الدوان او بورا ما خقبتي انتي اونولا انشنيرك ايا وحيا به وقبتي وحكا مدها نشقضا انت مقالة بورا ما اما بلان كمقالة nashqada inta jidadka magaalada iyo sidoo kale injineerku waxa uu qabtay dhismaha dugsiyada gobolada Awdheel iyo Salal sidoo kale waxa uu xadeeyay seeraha magaalada tani Boorama wadadani ayaa waxay ka mid ahayd mashaariicdi ay dawladda hoose ee Boorama ay fulisay sanadkii tagtay ee 2017 iyadoona wadadani ay wax weyn ka beddeshay dhinaca isku socodka magaalada tani Boorama halkaas wadada xadhiga laga jirayna wax goob joog ahaa bulshooyin kala duwan oo reeb boorama iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo isna xadhiga halkaas ka jiray maayirka boorama ayaa wadadani faahfaahin ka bixiyay xidda loogu magac daray ayaa tilmaamay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ayaa dhanka kale waxa uu kormeer ku soo maray MCHK Shedder ee magaalada Boorama oo ay waxqabad weyn ka hirgelisay dawladda hoose ee Boorama taasi oo looga faa'iideeyay mashaariicda horumarinta dawladda hoose ee GBRG loo yaqaano waxaana halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdheel iyo sidoo kale madaxa MCHyada gobolada Awdheel iyo Salal waxaana iyagu halkaas faahfaahin dheeraad ah uga bixiyeen madaxweynaha ku xigeenka MCHka iyo waxyaabaha lagu kordhiyay dawladda hoose ayaa dib u dhistay gurigii MCH markii hore ahayd waxa lagu sameeyay extension baa lagu sameeyay mar waxa haddana lagu sameeyay MCH-ka markii hore roofkan iyo meel ahayna jingada caadiga ah iyo kuna carru ahaa dawladda hoose ay marmarka iyo roofka iyo wuxuu dhan hagaajisay iminka sanadkan waxa weeyaan deyntii lagu lahaa MCH-ka baaqi lagu lahaa oo hore baa jirtay deyntii hore ayaa dhawaan ay dawladda hoose kale ay ka saartay meesha ay naga bixisay dawladda hoose iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka heer degmo anagu aan wakiilka uga nahay wada shaqeyn dhow ayaa ka dhaxaysa taana waxa caddayn u ah kulli waxqabadka dawladda hoose maanta ay ka muujisay halkan sidii laga dhawaajiyeyba ama aynu aragnayba waqtiyada qaar waxaa jirtay inaan lagu hakin oo hooyada iyo dhallaanka waqti badan ayna ku bixin in halkan loogu adeego taasina dhibaato badan ay ka jirtay laakiin alxamdulilaah maanta waxyaabo badan dartood ayaa saamaxaya intaa laga dhawaajiyey waxaan ku darayaa wada shaqaynta dhow ee dawladda hoose leenahay iminka waxaad aragtaan sida uu qurux badan yahay MCH-ku waxa ka koowaa hooyooyinka iyo dhallaanka waqtiga loo adeegayo kusime ayaa jira oo xog ah iminka halkaa waxaad ka aragtaan inay ku dhegsan yihiin boodhad ka turjumaya xogaha caafimaadka inu gudbino hooyada iyo dhallaanka iyo populationka kale ee soo booqda dabcan intii uu socday kormeerka madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan saylici ayaa waxa uu ku tegay kormeer indhaindhayna kawaanka xoolaha lagu qolo ee magaalada tani Boorama iyadoona uu halkaas ku soo kormeeray mashaariicda GBRG-ga ee dawladda hoose ee Boorama ay ka fulinayso kawaanka xoolaha lagu qolo ee magaalada tani Boorama isku soo wada duuboo cabdiraxmaan saylici ayaa lixda gobol ee Soomaaliland kormeera kala duwan ku soo maray si uu bal wax uga ogaado
مشاريع الجيب يا الجيجا يا سدا أي دولة ضاه وصلوا قفا إذاي أفرتي سنة وجودن بيسي ونوح كذي تلفشك عالمي ستار بورما.